qalbiga booskaad ku taalo hadaan hooyay qiyaaso hadaa diga qaadan kari qudhan ku bixin lahaa halbowlaha dhiga quba aadan kugu qori lahaa aadmiga ruux qaaliyoon qiimeeyay hadii uu jiro aadan ku qadarin lahaa qoodkii baadkan cunaya qowlkaagan ka dhigi lahaa nasiibka ay qadiyay oo qaadir baa ku oofsaday waqtigu waa qaali aadan kula qaybsan lahaa ilaah qaadir amriye qabrigu hooyay ku iftiin mararka qaar waa kula ilaa ilaahay ku qabooji qiyaamaha maalintu dadku dhani qaawan yahay qaybta la xireeyay ee qalal laga waayay xabiibkeenu qaabiliyo noqohooyo qaaliyay qaadirkeed mid u cafiyay noqohooyo qaaliyay qaadirkeed mid u cafiyay.